ومهدسنتهاي واندوه هاي أديقنا وحان كاقا مهد علينيا إناد أقبشي إنا نسأرقنا إن كستو مركي عن فيسبوك إسكالا هاد ليني آد آمين ويساي وحاشرا فيه إناد إويديسو سؤالو أديقا أو أه ورية سوماليات أو جيني إنسيوا أيو أحكان قفون أكسن إن ريما هورتا موقفة صحانا هاي إنان كويديو سؤال كستو مسي كلا كفتبي كرا إنتو ورئيسي بسعضو ها وادو فتحان تهي وانا إلا كفتمي كرتاب بلسي مركي آد عراكتو إن إندهي إفتين بلوك أه أي كسو بحيسو سؤالها إيجا جوجي وايو وأستان تهي كو قران دونتيت إن آد ببسانيو وحادي ويدينيسو هدي مركا آن حناوقا آد عود بليسيتو ديب دمده إسو ما أركي دونو هاجي وادكو محسان تهي إن آد بنين تاسي سيسي آن توس أقود قلم إيه بروحا إي شركة مقع آقا أو بوحا دادادا قوليس كأب كبلطي ترى ضوضة يشخ ضعب خبطه magayibu warreema bintu haguuf al-silad waxaan jiraa 195 sano waxaan qan gaaray 5 sano ka hor wali ma guursan balse 30 sano la soo dhaafay waxaan ahaa dibana jacayl hadii aan ku galo qoyskayga aabahay waxa uu dhalay 3000 oo caruur ah 2100 kamid ah isku hooyo iyo aabe ayaan nahay 900 kalena waa bahgooni anigu waxa ila mataana ahay 69 kale waayo halkii mar hooyada jinka ah waxay dhashaa 70 aanu hooyadii waxay dhashay 30 dood oo min 70 cunuga kuwaas oo tir ahaan noqonaya 2100 cunug 200 kamid waxay ku dhinteen dagaalada gaar ahaan qaraxyada al-shabaab 1900 wali waa ay nool yihiin wow tir badan waa 3000 oo caruur ah ee uu aabaha u dhalay hooyadan 2100 waa in ku filan aabaha kaliya ayay caruurtiisa qabiilo tahay ee horta jinida soomaaliyeed qabiilo ma leeyahay sida dadka soomaaliyeed oo kale mise dhammaantiin waxaa tihiin hal qabiil oo jini waa maadsan tahay jiniga guud ahaan waa laba ummadood oo waaweyn oo la kala dhaho ilmo jin iyo bah ibliis kadib waxa ay u sii kala baxaan 10 qabiil tobanka qabiil ee jinniga iyo ibliiska waxaa la kala dhahaa quulu hina ifriid jaan nasnas mariid baalis shiqi shaydaan iyo silad farca ibliis waxaa ku abtirsada shaydaan mariid shiqi iyo quulu farca jinnina waxaa sidoo kale iyagana ku abtirsada inta kale sida hina jaan ifriid nasnas baalis iyo silad aniga ahaan waxaan ka dhashay qabiilka silad oo ah qabiil jinniga ka mid ah ee ugu dhow dhanka insiga muuqaal ahaan iyo dhaqan ahaan waana qabiilka keliya ee insiga ay guursan karaan haddii ay timaado inay iscalfadaan waan gartay rayma adiga weligaa ma ka fikirtay inaad xiriir jacayl la samayso qof insi ah naftii kama sheekeyn karo xanuunka iga soo maray jacaylka aan u qaaday nin soomaali ah oo degan muqdisho gaar ahaan xaafad u dhow xeebta geelaq jawaabtan gadaal ayaan iga weydiin doontaa balse waxaan kuu sheegayaa jacayl aan u qabay darteed xitaa waan isku dayay inaan xilliga uu xaaskiisa la joogo aan inta maskaxda ka mashquuliyo kadibna iyada jirkeeda ugu dul seexdo si uu iyada beddelkeeda aniga iila raaxaysto mushkiladuse waxa ay noqotay mar walba iyada ama isaga mid baa cuudi bilaysta aniga indho madoobaad baa markaas igu dhaca mar walba oo ay sidaas sameeyaan marar badan ayaan damaaciyey inaan isaga xoodaamaysto markay iyaga raaxadooda dhammaystaan si aan taataabsigaasi nolol uga dhigto balse markii aan is-iraahdo hadda ayay kuu gashay uunbuu alxamdulilah iska soo jaraa kadibna waxaa la iga xarimaa in aan korkiisa taabto sheekadan jacaylkaagii iyo waayihii qosolka xanuunka naxdinta iyo silica lahaa ee aad soo martay waxaan u dhigan doonaa qaybta dambe ee wareysiga ee horta waxaad iga warantaa soomaaliya imise qabiil oo jinni ah ayaa degan jinka soomaaliya degan waa badan yahay tiro ahaan kamana yaraa dadka shiinaha balse soomaaliya waxaa ku badan jinniga noociisa ugu dabeecadda iyo dhaqanka xun kuwa ugu nolosha xun iyo kuwa ugu saqajaansan waxaana sabab u ah xeebtan dheer ee dalka ku taala waayo jinniga xeebta ayuu degaa iyo meel qashin qub ah soomaaliyana xeeb aad u dheer ayay leedahay welibana waa qashin qub meel waliba dadka soomaalida ah waa ay isdagaaleen dowladdiina waa ay iska burburiyeen 72 sano ayaan maamul la'aan nahay idinka haddii aad tihiin jinka soomaaliyeed ma sida dadka oo kale ayaad dowlad la'aan tihiin mise idinka maamul ayaad leedihiin maamul ayaa inoo dhisan dalkana annaga ayaa cadowga ka difaacna mooye mar hore ayaa la qaadan lahaa
jinkii dunida oo dhan ba Soomaaliya soo weeraray xeebti uu isugu yimid meeshii aad lugta saartay cunug jin ayaad ku istaageysaa maalmaha jimcaha liido kumanaan caruur jin ah ayaa ku dhamaada markii ay jinka aad u xanaaqaan ayay dhalinyarada insiga ah hadba midkood badda ku jiitaan oo dilaan balse sida jinka loogu dhameeyo liido insiga uguma dhintaan tan kale jinigii dalalka dariska u dhashay ayaa sidoo kale dalka ku soo duulay waana ka adkaanay oo waan iska difaacnay waayo iyaga way naga tiro yaryihiin jinniga soomaaliyeed ayaa ka badan marka la isku daro kan itoobiya iyo kan kenya haddii dadka soomaaliyeed asaagood dadka ah isaga celin lahaayeen sida aan isaga celinno annaga asaagan jinka ah dalkan wuxuu noqon lahaa mid ka qurxoon kana qanisan dalalka kushqaa iyo kiisqaan laakiin rayma weligii ma maqal dalalka aad sheegayso ee shushqaa iyo kiisqaan iraali noqo kushqaa idinku waxaad u taqaanaan switzerland kiskaan dalka la yidhaahdana waxaa u taqaanaan qatar balse annaga qatar waxaan u naqaanaa gacanka kiskaan switzerlandna waxaan u naqaanaa kushqaa waayo tuugada ugu waaweyn jinniga adduunka ayaa degan kushqaa micnaheedu waa boqortooyadii tuugada waana halkii jinniga kuwiisa kibray ay dunida ka maamulaan waan gartay hadda ka hor waxaad ii sheegtay in 30 sannadood aad jeclayd nin soomaali ah oo 3 xaslaa maantana waxaad ii sheegtay in aad 5 sano ka hor u qaangaartay oo aad 175 sano jirtid bal sheekadaas ii dulmar ninkaas wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan waana nin jiniga dadka ka dhaweeya waana nin cibaado badan balse iimaankiisu inuu sax yahay aniga ma hubo waayo waxay dadku dhahayeen waa kitaab gablo ninkaasi waxaan arkay isagoo wiil insi ah ka saaraya gabar jinni ah oo ka mid ah nooca jinniga ee jaanka loo yaqaano wiilka waalna ee uu jaanka ka saarayay waxaa ku jirtay gabar jinni ah oo u dhalatay qabiilka jaan magaceedana waxaa la yidhaahdaa zaytu si xun ayuu ninkaasi u dhibaateeyey gabadhii zaytu markii uu ka saarayay ninkii ay ku darsoontay iyadoo af jinni ku oynaysa ayaan maqlay markii aan ku soo leexday waxba uma qaban karin waayo waxaa shidnaa luubaan xaar dameer iyo waxyaabo kale oo aanan u adkaysan karin zaytu jacayl dartiis ayay wiilka ugu darsoontay balse markii xoogga lagaga saaray way isdishay laakiin rema jinniga ma isku af ayuu ku hadlaa mise waa kala af waa maadsan tahay jinniga waa isku af balse noocyada bah ibliis ku abtirsada ayaa waxay yaqaanaan luuqad walba oo dunida ka jirto mid jinni iyo mid insiba waayo iyaga shaqadooda dhan ayaa ah inay dadka iyo jinnigaba waswaasiyaan diinta ka weeciyaan sidaa darteed qof walba luuqadiisa ayay kula hadlaan qalbiga ayayna kala hadlaan jinniga dadka ma dilaa isaga mise isaga unbaa la dilaa jinniga midba si ayuu dadka u dhibaateeyaa tusaale jinniga quulow waa mid awood u leh inuu wax walba isu soo ekaysiiyo dadka wuu dilaa dhiigga ayuu kacabaa hilibka dadkana wuu cunaa qabuuraha ayuu u badan yahay jinniga hina waa jinni inta badan isu soo ekaysiiya xayawaanada laga baqo sida eeyaha waraabaha iyo dawaacada balse dadka ma dilo oo sida quulow uma halis badna cifriid waa mid xoog badan oo wax walba burburin kara balse soomaaliya kuma badna jaan ayaa aad ugu badan soomaaliya jufadiisa ugu laandheersan waxaa la dhahaa afku dable baadiyaha ayuu ku badan yahay wuxuu mararka qaar isu ekaysiiyaa waxaa loo yaqaano daluuliya oo ah dabeyl uu jaanku kiciyo inta kale shaydaan ayaa ugu dhib badan waa kan dadka ka hor istaaga inay danahooda qabsadaan wuxuu dadka ku dhex abuuraa fidno wuxuu qofka ku raraa waxyaabo culays badan si qofka uu caajis mar walba u ahaado waana midka dadka ku rida zinada dilka xatooyada shirkiga iyo dhammaan dembiyada kabaa'irta leh adiga weliga qof insi ma dhibaataysay mise ma ku darsantay may aniga insiga waan jecelahay haddii inta aan insi caadi ah noqdo nin ka guursado misena dhalashadayda jinninimo haysan karo waan jeclaan lahaa waayo raaxada insiga ayaa ka wanaagsan tan jinniga sidaa darteed gabdhaha jinniga ah waxay jecel yihiin ragga insiga ah waana sababta ay ugu darsamaan.